agaasimaha fulinta ee Komishanka Xakamaynta Somaliland Axmed Cabdi Ismaaciil oo maanta hortagay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland waxa uu sheegay in tirada dadka uu ku dhacay xanuunka AIDS-ka gudaha Somaliland ay kor u kacday. Sidoo kalena agaasimuhu waxa uu ka deeriyay dad badan oo la nool xanuunkaasi isla markaana aan qaadanin dawada xanuunkaasi, taasi oo uu sheegay inay khatar ku yihiin bulshada inteeda kale. Agaasimaha Komishanka Xakamaynta AIDS-ka Somaliland oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in xukuumaddu ay ka shaqaynayso sidii manhajka waxbarashada ee dugsiyada sare ee dalka loogu dari lahaa barashada xanuunka AIDS-ka iyo waxyaabaha keena, taasi oo uu sheegay inay ka dambeysay kadib markii caruur yaryar oo waalidkood la nool yahay xanuunka AIDS-ka ay goobaha waxbarashada kala kulmeen faquuq iyo cunsuriyadayn. Anigu waxaan ahay agaasimaha fulinta guddoomiyaha rasmiga ee commission waxa weeye madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Marka madaxweynaha chairman noo ah, madaxweynaha ayaa chairman ah, aniguna waxaan ahay agaasimaha fulinta. Laakiin hawshu aniga iyo intay la shaqeynaysa ayay ku dhacaysaa. Dadka xanuunkan qaba ee Soomaaliland ku nool tiro ahaan qiyaastooda waxaan ku qiyaasnaa ilaa 3,500 qof ayaan ku qiyaasnaa. Laakiin inta dawada qaadata waa 1,710 qof. Dadka tirada intaa leegle, inta aan dawada qaadani waa eelo iyo waran ku maqan bulshada gudaha ku maqan iyagana ku maqan runtii. Oo qofkadu dawadi qaadan waayo basaan sheegaynayo xanuunkani difaac jirka ayuu weydeeyaa. Marka xanuun kasta dili kara hargabkaa dilaya qofka ama joris baa dilaya, waa difaac qofka jirka ma leh. Laakiin hadduu dawada qaato difaac buu heli lahaa. Marka dadkan qofkan xanuunka qaba waa labada gruub bay noqdeen, qolyaha iska keen qariyey ee dee suuqa dib u galay iyo qolyaha iyagu dawadu iska qaatay ee markaa laga warhayo. Wasaaradda waxbarashada waxaanu qorshaysanay inay nagala shaqeyso in manhajka Soomaaliland ee sekondariyada lagu daro qayb ka mid a xanuunkaasi iyo barashadiisa, si qofka dhallinyarta ee ardaygihi isagoo sekondariga jooga uu aqoon buuxa ugu yeesho xanuunkan waxa uu yahay. Wasaaradda diinta waqafta waa naga sheegay, iyagu waxay nagala shaqeeyaan culimada masaajidada ka wacdiyaya. Marka kambiin baanu qaadnaa jimcayaasha qaarkood oo lagaga hadlaa, weliba aanay si aan ugu talagalnay aanay u buuxsamin. Tusaale ahaan sanadka imika tagay 2024 afar jeer baanu soo marnaa, saddexda biloodba markaan soo marayno waxaanu soo eegnaa dadkii tiradii la baaday goob walba 400 goobood weeyeen. Goob kasta intii qofii la baaday, intii qofii la gaaray, haddana inteeba laga helay baa idan la soconaysa. Inteeba intii saddexda bilood aan maqnayn xanuunka u dhimato waxaan ka ogaanaa dee dawadiiba inay soo doonani, markaasaa lala hadlaya dee lagu dhintay ama heblaay wey way dhimatay. Markaa sanadkii u dambeysay ka tusaale ahaan goobaha waxaa la baaday walowu saad sheegaysaan uu aad noo mashquuliyay covidkii iyo abaarihii arrimihii siyaasadda aynu aad u mashquulnay, haddana baadhideenna waxay 3,411 qof baa la baaday goobahaas. Waxaa xanuunka laga helay 204 qof oo u dhiganta 600 ayaa markaa laga helay. Marka goobaha saasaan isku xidhannahay, midna waa bulshadii iyo marka la yidhahdo qofka xanuunkaas u qabal waa la kala yaacaya. Waxaanu haynaa qaar shaqadii looga eriyay xanuunkaasad qabtaan markii la ogaaday, qaar shaqadii looga eriyay. Waxaanu haynaa kuwa guryihii laga soo saaray oo guryihii dib loo rinjiyey. Qaar waxaanu haynaa waxa weeye iskuulladii laga soo eriyay, horey ilmahani hooyadiiba xanuun ka qabta, saa darteed deesna inuu qabaal laga yaaba iskuulkii loo yimiday hooyooyinkii kale ay iskuulkii maamulihii ku leeyihiin haddaad ilmaha naga saari weydo koyagaanu kaa dareersanayna. Markaa masiibada ku dhacday marka waxay noqotay masiibo bulsho oo waxa weeyaan u diidayba nolosha gebigeediiba. Marka imika dadkaasi laba midunba ku noolaadaan inay isqariyaan oo dee suuqaas iga jiraan oo deesa ay shaqadu isaga wataan oo dee wixii inakina gaari wixii gaari iyaga uu gaaro, hadday laakiinse sheegaan oo la ogaado masiibadaas markaasi haysata, taasi markaa waxay keentay inay dar yeeli kari waayeen qoysaskoodii iyo noloshoodii. Saa darteed baa markaa miisaaniyadda aan ugu darsanay madaxweyne si gaara aan uga codsanay in daryeel raashin loo sameeyo. Ibraahim Jokar, CBA TV, Hargeysa.